صعب كاس ومركز صحيح اللي قدو غي متان انت مقالوين كالقلدوغو بدلان صوماليا ايا كولومبيا هايتس مينيسوتا مقالوين كالامتانين ايو وانو عشيسا او دحي يبول شل بدقان او كالدوين دقن كوا سو كالفق جغرافي اهان ايا سياسة دهان وجيددون ايتاي هرومر انت حرير كدقان كايا قناعسيقا متانين تم مقالوين كو وحاي كبلابتا سببا كالدوين waxa laga yaabaa inay ka dhashaan xiriirro ganacsi kuwa socdaal iyo wax la mid ah waxayna bixisaa fursado lagu dhiso saaxiibtinimo caalami ah oo waarta taasoo macna leh shalay heshiiskii dhacay wuxuu ahaa mid labada duqmagaalo ay iska arkayeen shaashada fogaan araga ee zoomka oo isku mar ay qalinka ku duugeen heshiiskaas ayaan le maxamed jaamac oo aha hawlwadeenka hawshan fakarkeeda iyo meelmarinteeda lahaa ayaa iiga waramay sida ay ku bilaabatay hawshan shalay saxiixeeda uu dhacay barnaamijkan wuxuu ku bilowday horta waxaan ahay community activist organizer of community ga marka city-ga iyo community-ga ayaan u dhaxeeya marka dad في عنو سومالي أياد ديجن سومالي أمريكان أياد ديجن هل كان كولومبيا هايت من مينيسوتا مركزات كل حي أوبه هنا ين إني وجايدا عندك كوميونيتي كسومالي أياد ديجن كولومبيا هايت أيه ربين دك لارج كوميونيتي إني وجايدا تاسو حي هيد ميد عن ربين عن كوميونيتي كيو سيريجا يو دك أوفيشال كا عن كحرير سيناي هل كان صورتك صوب بلعبتي dabadeena waxa yiraahdeen waxaanu interest gareynaynaa dhaqanka iyo culture ka Soomaaliya waxaan rabnaa magaalooyinka Soomaaliya iyo sidee kale yihiin iyo dadkaanu meesha ka timaadeen historically markaas ayaa waxay codsadeen oo qaar community ga dad community ka mid ah ay codsadeen in magaalada magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah ay la mataanowdo Columbia Heights waxaanu xulanay markaas magaalada Galdhogob Amanda Magzela waa duqa magaalada lala mataaneeyay Galdhogob ee Columbia Heights waxayna ku faraxsan tahay in dadka Galdhogob ay qadka Zoom ka shalay isaga gacan haadiyeen markii ay saxiix u dhacayay Hello, my name is Amava Marcus Simula. I'm the mayor of Columbia Heights. I'm so happy and proud of our communities today. So in Columbia Heights, we signed our agreement for the Sister Cities International, and now Galdhogob, Somalia is a sister city for us, Columbia Heights. The food was fantastic, such a great event, and I was so thankful and honored to have a Zoom meeting with the mayor of Galdhogob, Somalia, and see the community over there. It was a fantastic event at the library where many people from the community came and we got to see people over in Galdhogob also meeting together. I'm so glad we have this sister city partnership and I look forward to what we're going to do in the future together. Markale ayaa ayaan le Maxamed Jaamac oo ii sharaxay qaabkay u dhaceen xafladihii shalay iyo madaxdii kala duwaneed ee goobjooga ka ahayd tixiix labada magaalo ayaa mayorka Columbia Heights iyo mayorka Galdhogob Soomaaliya ayaa virtually ku kulmay dabadeena waxay isla qaateen inay saxiixaan oo sister sister wada noqdaan waxa ka horeeyay meeting ay qaateen city Columbia Heights ay qaadatay proclamation inuu dhaco ay ku dhawaaqaan inay yihiin officially sister sister sababta iyagu kuna waxay yeeshaan laba jeer bishii ayay kulan yeeshaan shalay saxiixa kadib waxaa qada sharaf loogu qabtay madaxdii kala duwaneed goobtan idii muuqata oo ah Selfian Lake Park waa la wada qadeeyay la sheekaystay la wada qoslay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kulanka saxiixa markhaatiga ka ahayd ayaa iyaguna dareenkoodana la wadaagay aad baan ugu faraxsanahay mataanaynta iyo meeshaan labada community Columbia Heights iyo Galdhogob community aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wayna mahadsan yihiin magacayga waa Nasruddin Jaamac Geysoo dhacde farxad ba ii tahay maanta inaan magaalada Minneapolis aan kaga soo qayb galo xafladda mataanaynta magaalooyinka haddaan u nahay jaaliyadda reer Galdhogob
آدي آد بمانت أسر دوين النا أنا ما دام أسكو حرنا إلا ما قالوا مهمة ما قال قلدو فيدوني بدن بيكهل دون تا إن شاء الله ولا لين تان لبعض ما قالوا وحن رجينا إن إن أي شغل سقطه رجل دو وحن نقول بشارين إن ما قال ده يعني وارنتي ما قالوا إن كتالي ده سومالي ده أقول بدن أي دقيهين قرهان رجل دو أي دقيهين فرحت وين بيناتا هاي إن كولومبيا هايتس iyo lama taaneeyo guldagab ee maayrada waa uga mahadcelinaya waxaan sidoo kale uga mahadcelinaya ayaan la jaamac oo runtii aad iyo aad uga soo shaqeeyay arintan iyo asxaabti kale oo kala qayb qaadatay Assalamu alaykum everybody, thanks for everybody to come in for the event making Columbia Heights a sister city for Guldagab. I know that in the future this is going to bring a connection for both cities and help in the community and the environment at the same time I think for the youth it's going to you know open and be an eye opener for the youth because you know we're all in a box and we think you know things are you know living in one area but now we have another city that we can look forward to and care about and connect to so I think it's going to be an amazing thing for the future so like I said you know special thanks for everybody the mayor all the staff in the city of both cities city of Guldagab and Columbia Heights البرنامج كان ان شاء الله تعالى وبرنامج ان داريدا لبدا مغالو اي لبدا دغمه اي كفايدي دونان وخ بدن لا اسكو دافسن دونو اما توبرده هنقوتو ان متقانا غوديده ديغانكا اما هنقوتو توبرده سيريغا اما هنقوتو ان قلبك عافيماتك قلبك دبدميسكا اي دمان وخي فرسما ان شاء الله تعالى با لا اس دافسن دونا ان سيده اي مايردو نو شيكتينا een waxa insha Allah ta'ala loo dabaaldegi doona een City of Columbia Heights July 2 sanad walba waxay ahayd opportunity aad u fiican een waxaan rajaynaynaa oo aan ku faraxsanahay inay ka soo bixi doonaan wax qabad labada bulshada ay ka wada faa'iideysan doonaan een waxa la is dhaafsan doona een wax badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga dhaqanka iyo waxbarashada een waxaan u mahadcelinayaa intii maanta ka soo qayb gashay iyo intii soo agaasintay oo ay u horeeyaan walaalkay ayaanla maxamed jaamac bulshada halkan joogta oo ka soo jeeda deegaanka iyo dhankaas waxay doonayaan insha Allah inay deegaankooda wax ku celiyaan tala iyo tusaale iyo wax kasto wanaag ah iyo wax macquul ah xaqana waxa laga doonayaa inay si fiican maana iskaashi iyo wada shaqeyn laga helo iyo inay wixii ay ku qaldan yihiin iska toosiyaan insha Allah ta'ala marka mowduuc sidaas weeye insha Allah waxaan leenahay dhamaan intii ka soo shaqeysay wada jirka iyo mataanaynta iyo iskaashiga iyo support-ka la doonayo insha Allah in la iskaashado ama la is garab istaago intii ka soo shaqeysay dhamaan waa mahadsan yihiin aad baan ugu mahadcelinaynaa insha Allah waxaan leenahay wada shaqeyn wanaagsan iyo iskaashi wanaagsan wabillahi tawfiq بسم الله الرحمن الرحيم آدي آدي آد بان ومهدنا يا الجروب كي سود ياري هوشتن رونا هانتي وحوي وآدي آد أهل المهم وآه وآيكد فائديان ديغان مدى ديغان كان كولومبيا هايد يديغان كان كولومتاني يو قلوب هوشاس وحوي وحن ربنا مل في عاني لقارت إن شاء الله غلوة سود ياري سي و تيم كان هوشا وضن آدي آد بان ومهدنا وانا تاقر سنة هاي relationship ka dhaxay walaalinta labada magaalo kala ah Columbia Heights iyo Guldagab waxaan u maleynayaa markan haddii international magaalo international reer Guldagab haday heshiis la saxiideen waxaan u maleynayaa inay u dhaqmi doonaan ama bulshadu inay ka faa'iidi doonto waxa laga soo shaqeynayo intaas oo ah macnaheedu ay tahay diversity-ga waxa la yiraahdo ama isdhexgalka bulshooyinka oo macnaheedu waxa faa'iido ay ku jirto isdhexgalka bulshooyinka ma aha xumaan laakiin waa in waxbarashadii haday noqoto haday noqoto governmental-ki haday noqoto sawirki Guldagab awl laga haystay waa inuu isbedelaa waan ku faraxsanahay dadkii soo shaqeeyay waan aad baan ugu tahniyadeynaynaa waqtiga ay taamka la geliyay idinka laftigiinu saacadda soo jeedaan waa garan kartaan waxaad u soo jeedaan waxa weeye meeshii awl aan joognay meel aan ahayn baan hadda joognaa in wixii hore wax laga bedelo Come on, come on.
Let him wipe his mouth for us. All right, here we go. Columbia Heights. There you go. You're so welcome.